السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ورقة نقصه قارة يوضن كفرانسيسكا يا وحي شيغيان إن مقالة ليرا هذا الليون عاصمة دلبات يوضن كفرانسيسكا إن قوري ككوبان دبق سيديد نبيانا oo ka kacay dab xoogan in wararka waxa sheegayaan in dad aad u badan oo Soomaali ah ay halkaasii ku geeriyoodeen in dabka waxa uu kacay shalay ilaa iyo maantana in warbaahinta way hadal haysay balse in lama hayn xaqiiqda saxda ah ee dadka Soomaaliyeed ee wax ku waxyeeloobay dabkaas in balse hadda dhaw ayay go'aan booliska ay soo saareen waxa ay ku sheegeen ilaa iyo dhor qof oo Soomaali ah in dabkaasii uu waxyeeleeyay oo ay ku geeriyoodeen in qadka telefoonka waxa ku jira AK cilmi oo ah wiil dhalinyaro ah oo aad aan uga ah baraha bulshada in deganna wadanka Faransiiska si aan arimahaasi wax uga ogaano ayaan qadka telefoonka soo gelinay AK soo dhawow ku soo dhawow Hubal TV waxaan ka rabaa sidee wax uga dhaceen magaalada Lyon ee wadanka Faransiiska. Wa alaykum salaam Sharmarko walaal waa dhawahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sharmarko musiiba ka dhacday wadanka Faransiiska caasimadiisa labaad ee Lyon waxaa dabka kacay guri sideed biyaana ka kooban oo maxaal dhahaa dad badan ay deganaayeen oo qaxooti aad ka soo gurti ay deganaayeen guriga qaybtiisa hoose ayuu qarax uu ka dhacay dabka habeen jimcaha ay soo galayso waqti dambe 9 saac habeenimo ku dhawaad ah waxaana ku waxyeeloobay dad ilaa 10 qof oo gaarayo 7 qof oo ka midna waa Soomaali waayahay dabka qasaaraha uu geystay 7 qof oo Soomaalida ma ahan tirada guud meeqa ku dhimatay Sharmarko tirada guud waa 10 qof oo waayahay dabka shal uu kacay sida warbaahinta caalamka oo dhan ka arkeenay arintan qoys dadkan Soomaalida ah ee 7 ruux gaaray goor ma la soo saaray Sharmarko booliska caaway ku dhawaaqeen ilaa intaasna waxay ku jireen maxaa la yiraahdaa inay war sugan ay soo saaraan iyo sida wax u dhacaan ay baaritaan ay sameeyaan sida caadiga ah marka ay wadamadan wax ka dhacaan si booliska isla markiiba go'aan hore kama soo saaro waxay raadinayaan waxaan wax ka dambeeyay sida waxaan u dhaceen iyo inta qof wax ku noqotay marka booliska caaway ayaa warka ugu dambeeyay soo saareen inay 7 qof oo ka mid ah dadka ku dhintay meesha ay Soomaali ay ahaayeen oo guriga deganaa 3 qof oo dad Carab ah oo meesha degan ay ahaayeen waye 7 qof ee Soomaalida ah ee ku waxyeeloobay dabkaas Allah u naxariistay macnaha ma waxay ahaayeen dhalinyaro ma waxay ahaayeen dad waayeel ah bal faahfaahin guud naga sii Sharmarko waxa ku jira ilmo hooyo maxaliirada waxay ku dadka ku geeriyooday waxa kamid ah 4 caruur ah iyo hooyadood iyo oo Soomaali wada ah hooyo iyo 4 caruur ah abood shaqo ku maqnaa abii uu ka badbaaday iyo maxaliirada 2 qof oo ma aragtay ee Soomaali ku soo koobeen oo ayagana family inay ahaayeen u maleeynaa 2 qof ayaa ku geeriyooday Sharmarko marka iyo caruurta waayahay Allah u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un 4 cunug iyo waxa ay ugu tiri hooyadood oo dhinac ah iyo 2 qof oo kala Soomaali ah sidaas 7 ku geeriyoodeen dabadaas fooda ma isku geeriyo Soomaalida ah Sharmarko waaye aabaha dhalay caruurta iyo xaaskiis halka ku geeriyootay jaaliyada Soomaalida ma u gurmadeen oo xaalkiisu waa sidee Sharmarko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alaynahay walaalkeen Cali Ciidna waxa leenahay sabr iyo iman Ilaahay ka siiyo maxaa la yiraahdaa meeshan waa iska wadan qurbo waana dareemi kartaa wax marka ay dhacaan isla markii sida maaragtay emergency wax ma looga qaban karaa laakiin familkiidii wuu imaadeen maskaxda iyo qalbiga waa loo dejiyey waana dareemi kartaa aabo shaqo aaday oo ilmihiisii iyo gurigiisii iyo xaaskiisii hal mar baabah ay wada noqdeen oo maaragtay uu imaadeen waa dareemi kartaa xanuunkeeda marka waxa leenahay Ilaahay sabar iyo iman siiyo waxaan rabaa in aan ku weydiiyo madabdamiseedii ka soo daahay macnaha khasaaraha intaas la'eg siduu ku yimid Sharmarko guriga marka uu 8 dabaq uu yahay oo maaragtay 8 biyaano uu yahay waa dabkiina uu qayb hoos u liba uu ka kacay xogaa waqti dambana ay ahayd isla markii 13 daqiiqo gudahood waxay ku imaadeen ambulance 107 ambulance ku dhawaada imaatay mashiine keenayeen oo ilaa 80 ah oo maaragtay casri ah oo dabka lagu damiyo haddana way adkaatay marka waqti badan ay ku qaadatay inay damiyaan laakiin ultimo way ku guuleystay way damiyeen maxaa la yiraahdaa 13 daqiiqo gudahoodna way ku imaatay
way in dadka in Allah uu naxariisto geeriyooday gaar ahaan dadka Soomaaliyeed in todobada ruux gaar ah ee halka ku geeriyooday wax in meedadkooda iyo in la helay iyo in ay meesha ku basbeelan iyo wax akhbaaraad oo dheeri ah neew wax wali maareeyay booliska arintaas wali laga sugaaya ee maxaa la yiraahdaa heladii iyo maareeyay dadkii jaaliyadii aan wali ku howlan wixii kale oo maareeyay akhbaaro dheeraad oo aan gadaal aad kala soo socodsiinayna insha Allah way yarka xaaskiisi caruurtiisi ay meesha ku geeriyoodeen Cali Ciid ayaa nagu tiray gabadha xaaskiisa ah ma bargaranaysay oo ma taqaanay magac ahaan iyo gabadha magac ahaan Ifraax wala oran jiray Ilaahay ha u naxariisto ayadii caruurteeda Cali Ciid walaakin Ilaahay ha u sabr iyo iimaan Ilaahay ka siiyo waa maaragtay arin aad u xanuun badan waaye aabu maaragtay shaqo aaday oo gurigiisa ku soo laabtay oo baabax ah oo afar caruur oo wasiga dhalay iyo xaaskiisi إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هون حريص تصمر إيمانك سيو إيكي علمي عدقنا ومحسنتا هاي سيدا وقتك آغن وغهورت إنا لله وإنا إليه راجعون نقويس كاسي سومالي دا آه إيو لبادر روح كلا سومالي دا آه إيو دادكي وحيي الله وقيستي دبكا كاعي مغالا دليون وحن لنا هاي بدل غير قبا يسمير إيمان الله سيو إن wararka hadii aan si faahfaahin waxa ay sheegayaan in 10 qofood oo ay ku jiraan 5 caruur ah ayaa waxay ku dhinteen dab xoogan oo ka kacay dabaq 8 biyaana ah oo ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Lyon ee dalka Faransiiska subaxnimadii hore ee shalay xaqiiqatan xanuunka ugu weyn waxa ay tahay in aabaha Soomaaliyeed ee la yiraahdo Cali Ciid uu shaqo aaday isaga oo ka maqan qoyskiisa oo ka kooban 4 cunug iyo hooyadood oo u soo laabtay iyaga oo halka ku geeriyooday wixii warar ay ku soo kordhay saaxiibyal Hubal TV aad ka daawan doontaan tan kulanti dambnabad galiyo si lagaaga daweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wajiga nabraha wajiga ama finanka ka soo baxa cambaarta iyo timadaadashada iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah waxaa ku diyaar ah dhaqtar qabiir ku ah daweynta cuduradaas hore u gaarsa makaal hospital oo ku yaala degmada Hodan wixii faafayna lambarka shaashada kaaga muuqda